inta la xaqiijiyay shan askari oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ku geeriyootay. Sideed kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga shilka galay oo noociisu ahaa Cabdibile ayaa waxaa la sheegay in askarta saarneed ay ku sii jeedeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo sida wararka qaar ay sheegayeen maalmihii dambe uu ku sugnaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, isla markaana uu ka hago howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda labada Shabeelle. 8 askari ee dhaawacmay oo qaarkood la sheegay in dhaawacoodu culus yahay ayaa loo soo qaaday isbitaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in gaariga xilliga uu rogmanayay uu si xawli ah ku socday, taasi oo sababtay shilka gaarigan. Inta badan shilalka gaari ee ka dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad ayaa la sheegay inay sabab u yihiin laba arrimood oo kala ah burburka waddada iyo darawallada gawaarida oo xawli ku socda cabsi ay ka qabaan qaraxyada ay suurtagalka tahay in Al-Shabaab ay waddadaasi geliyaan. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا